runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii sarreysay oo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta intaas socotay. Runtii waa ka mahadcelinaynaa soo dhaweynta. Soo dhaweyn kadib, runtii maanta meeshaan taagannahay dalka sidaan la socona waxaa ka socda dib u xurayn, laga xurayna cadowga ummadda Soomaaliyeed ku soo duulay. Dhulkan maanta joogna waa dhulkii 2013 ilaa iyo abtunow dagaaladii ay ka socdeen, cadowga laga xureeyay, laga tirtiriyay, laga sifeeyay. Dalka intiisa kalena runtii waxaa ka socda howlgal kale asagana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qoladan waqtigoodii iyo gabalkoodii sii dhacayo inuu Ilaahay ka dhiga. Waxaan u mahadcelinaynaa runtii ciidankii ka qayb qaatay, saraakiishii qaybahooda kala duwan oo ka qayb qaatay dib u xoreynta dalkan, naftoodii iyo maalkoodii ku waayay. Runtii waa u mahadcelinaynaa, weliba si gaar ah saraakiisha deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda, laakiin ani waxaan u magacaabaa mujaahidiinta inay yihiin, naftoodii iyo maalkoodii ku horay. Waddadan maanta aan joogno meeshaan ugu yaraan waxaan is leenahay maalmihii dagaalka soo bilowday ilaa iyo hadda 60 baabuur koray u dhaafayaan baabuurtii lagu gubay. Ilaa iyo intaas ma jirin dowlad heel federaal ah iyo heer state ka socota oo runtii ka qayb qaadata in ay wax la qabtaan mujaahidiintan shaqadooda wata oo 24 saac u taaga nafsadooda inay ku bixiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq u dira dowladda federaalka ah iyo state-ka labadaba inaan u diro, si gaar ah mudane madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leenahay meeshaan 2013 ilaa iyo maanta aan taaganahay dagaalaha ka socda, wiililaa ku dhintay, qaaraa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, dowlad federaalla oo wax ku sheegatay ma jirto. Dee dalkan waxa waaye waa federaal, waxa loo degan yahay waa qabiil, qabiila loo kala degan yahay. Wiilasha meeshaan ku baaba'aya waa jijeele. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, labada door oo adiga aad timid, runtii labada doorba familkan qabiilkan jijeela la yiraahdo, labada doorba dowladdaada waa ku qadsan yihiin. Ma garan karna sababta ay ugu qadsan yihiin. 68 wasiir oo uusan halin oo jijeela oo wasiira uusan ku jirin, yacni ma qiyaasi karna. Mudane madaxweyne, miyaysan dalka dadkan dalka xuquuq ku lahayn? Maxaa qaldan? Ma midnimada ummadda Soomaaliyeed ay raadinayaan ayaa yacni ummadda kale aysan rabin? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo codsi ku bixinaynaa aniga iyo xildhibaan Cabdinuur oo maanta tiimka ka socda Hirshabeelle ah. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, meeshaan soo fiiri. Dadkan wax allaale waxaad la qaban karta la qabo, iyo dalkiina waa federaal. Meel kasta dagaala ka socdo, waxaan leenahay mudane madaxweyne, xafiiskaada ha u furnaado dadkan meeshaan joogo. Intaas waa intaan u jeedinayo. Waxaan rabaa inaan baaq yar u dira maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan ka tirsannahay aniga iyo xildhibaan Cabdinuur, mudane madaxweyne Cali Guudlaame Xuseen, dadkan waa dadkaad mas-uulka u ahayd, ood ka ahayd. Nabigeena wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasallam, kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mas-uuliyadda meeshaan taallana maanta alla ka sokow adaa lagu weydiinaya. Mudane madaxweyne, dalkan iyo dadkan soo fiiri. Weliba waxaan codsanaynaa xeeradii daraawiishta, maadaama ay ka furan tahay haddaana qaldaneen Johar, in meeshaana laga furo oo laga furo yacni waa rajeynaa. Meeshaan ciidan badanaa joogo oo runtii waxbana aan ku haysanin, 24 saacna jiiddaas ku jiro, dagaalkana ku jiro. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa arrintaas in la xoojiyo, in la xoojiyo. Haddaysan hore u soo gaarin Hirshabeelle, meeshaan aysan hore u soo gaarin, maanta waxaan codsanaynaa annagoo ah xildhibaanadii deegaanka matalayay oo kuraasta waxa aan ku hayna ay tahay yacni ayaga madaxooda ay yihiin, waxaan leenahay mudane madaxweyne inaad meeshaan ka warqabto waa waajib saaran. Waxaan rabaa hal shay oo kale inaan ku dara, mas-uuliyiinta beesha jijeela ku matala heer federaal, hadday noqoto aqal sare iyo hadday noqoto aqal hoose, waxaan ugu baaqayaa kuraasta waxaad ku haysaan waa dadkaanaad u haysaan. 24 saac wiilaa ku dhimanaya, midaa ku dhaawacmaya, mukeyfyada ha laga soo baxay, jiidaha hore ha la yimaado, waxay qabaan iyo waxay ku sugan yihiin ka mid noqdo. Weliba si gaar ah waxaan u durayaa beesha jijeela kuraasta Hirshabeelle aqalka sare
يعني كراستا سرى شنت كرسي وغص الرئيسير شبيله مركي مدحوينه يكوحيجان كيس اللقصو تجا دجال كرسي ماشي كجرو كم تلو حواي كرسي قدومي كوحيجان ككوبات إهر شبيل ما أنت ماشي وجوه إيه حالات ده إيه قصو قنتها إيه وح أوي هاي ما أنت أنا جب أقنا إهر شبيل الذي وكتر سنايا بالرادين يسبب مدن مدحوينه وح أي سندت كربين هذول صار وحن عطسناينا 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 كلمة ده مالك استكاس عطه هنا يدت كأن سو جيران دت كنا ودت كأن مسؤول كأهن هدانا النجا أهل لنا عد أهل ليس مجرد أبارك جرتو على ذاك جرتو مدن مدحوينا صافير ماشان صافير وحن ربع سجود مالك است ودجال كاس عطه وحن لنا هو بوجادنا يا إلهي وحن كبرينا إن عدو كان إلهي نجا دول قادو سجارة تريها عيدن ك يعني أدواء وعلى أنها الدجال كأو وضع رنتي وقولها معلم معلم تكذب بيس الجارة تليه وكم هتصنت هاي وعلى أن عيد كستو كقيب قادن كقيب قادن يسهل لك قيب قات ما أنت الدجال كان صعدة وأنا ما هتصنتي العيد عيد ماذا قلب كسيد قيبه هذا كان دوينا وعلى أن آدي آدي دوما سنتين ما أنت ماشي أنا صوب وغني wax kala ma keenin waxan keenay waa nafsadayna inaan kuleelka iyo dhaxanta jirtaan la qaybsana ciidamadeena la qaybsanaan u nimid wax yar oo kooban aan keenay oo ah labadaas halaad ee labadaas rati inaan ugu qayb qaadano iyo raashin yar oo keenay waana mahadsantihiin ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed